سفيرك الصومالي أفضل يودن كونفور أفريقيا يا كل ما ميرد على علاقة تدق عاصمة كونفور أفريقيا وحنا بقشة سفيرك كوه لنا يا قارك مذا جن عصت هذا كل أخن ودن كاسي وحنا كل ما ذا قيب كأهم ما ذا حدا بوليس كودن كاسي وحياوها كل إن كلوا جهل لي يا كم ذا سيدي جن عصت هذا الصومالي سحر أيوة جن عصن لهاين ما دام دبتوين كل دمن أي كسو قارتو برع ذا كونفور أفريقيا kulanka markuu soo dhamaaday kadib ayaa waxa warbaahinta la hadlay safiirka Soomaaliya ee waddankaasi Koonfur Afrika Maxamed Cali waxaan shalay soo gaarnay Port Elizabeth halkaas oo aan u nimid inaan ka jawaabno dhibaatooyinka ka dhacay halkan waxaan markii kowaad u tacsiinaynaa umada Soomaaliye familiyadii ay ka dhinteen dadkaas shalay waxaan la kulanay booliska qayb kamid ah xalay waxaan la kulanay qayb kamid ah jaaliyada maanta waxaan la kulanay gudoomiyaha magaalada Duqo magaalada Port Elizabeth taliyaha booliska gobolka iyo saraakiil kale oo ku shaqo leh masuulka ameelaha dadka Soomaalida ay degan yihiin waxay noo sheegeen in baaritaan uu socdo baaritaankaasna meel fiican u marayo waxay noo sheegeen inay wada shaqeyn buuxda la sameyn doonaan community-ga iyo safaaradda maayarka waa la kulanay iyo police forum oo magaranaysay qolii booliska ah ee police department si waa la kulanay iyaguna aad u farabadan runtii ee cabashadaanadina waa u gudbinay in maalmaha la laayo waxba aan loo qabanin xaqabadku u yar yahay dadkaanaga ay baabaasan yihiin aan u baahanahay gurmad degdeg ah ayuu safiirku meesha ka dhawaaqay hadalada kala way macna naagta oo professional ka sheegtay waxay tahay Soomaalida inay meel uu dukaanka ay god uu ka galaan ayna ka soo bacaan taasna waxa ka fiican taasna arif fiican maaha marka inay integration sameeyaan dadkay la degan yihiin ay la maaratay ay la shaqeeyaan safiirkii baa hadlay waxay dhahayaan relationship-keen ee wada shaqeynteen aad ay u fiican tahay Soomaali iyo South African history wanaagsan bay soo wada martay wargi apartheidka waxay dhahayaan dadkan oo masaakiinta dukaamada ka shaqeysa anaga masuulka idinkana mas'uuliyadiin waa gabteen waxaa la idan ka rabaa inaan nabad gelisaan inaan nabad gelidiis iyo maxaa la hayo noloshooda in idinka mas'uuliyadeeda fuul aad qaadaan anagana waxaa balan nagu ah inaan la idan wada shaqeyn Waddanka Koonfur Afrika ayaa marar badan waxa ka dhacay dilal loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan waddankaasi Koonfur Afrika waxaana dilkaasi fuliyay qooxa burcada Koonfur Afrika kamid ah oo aan inta badan gacanta lagu soo dhigin Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman Radio iyo TV City Johar